waxa dhacday anigoo ina yara oo dhalinyara. Ayaa maal maalmaha ka mid ah asxaab baan raacay guriga hooyada, baan ka baxsaday, waxaan tegay waddan kale meel la yidhaahdo Berbera. Waddan Ayaan kale baxsad ku tegay. meel la dhaa berbera gobol kale dheh Ha. waa garti. Dad cabdiqaadir, waxa dhacday markaan berberadii aan baxsad ku tegay ayaa muddo waxaan joogay 7 iyo 20 habeen baan joogay. 7 iyo 20 habeen xaafadeedu way raadinaysay asma ma aragtay intaasaa lahayay. Qof xaafadeeda ii sheegay ma jirto. Bacdan waxa dhacday waxaa laygu dhahay hooyadaaba ku warwareysa, hooyadaaba ku raadinaysa, ee la soo hadal. Dad waan la hadlay hooyada, waxaan ku dhahay hooyo guriga waan ka tegay, waanan inaan soo laabtana waan rateynayaa. Dad waxay ku tiri hooyo sababmaad uga tagtay. Dad waxaan ku ruhay sababtan uga tegay ba waad og tahay, walaalkii hebel baan uga tegay maadaama aanu ii ogolayn inaan asxaab raaco, aanu ii ogolayn inaan xaflad tago. Uu mar walba uu guriga igu soo galo, hadda banaanka aanu taaganay arkuu iska kay dilayo inaan nafis soo dareema ayaanu baxay. haya Cabdiqaadir walaalkii waa nin aad dadka hablaha u dila oo gacan dhiiran weeyaan. haya Sidiiban Cabdiqaadir aan meeshii ku tegay, markaan muddadaa aan joogay bishiiba aan dhammaystay ayaaba waxa dhacday in maxaa la yidhaahdaa wiil aan isbarano. لكن ولالكا بقى سحسنا إلا بان كودا ري ولالكا كودا حفلتها تجين صاحب بحن حراعين ميانو قفو ناكسين هين ولالو ناكسين ميانو هين واقرتها Cabdiqaadir dad wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay muddo yar baan aduu isnaqaanay meelaha. Waxaan isnaqaanay 18 maalmood habeen. Cabdiqaadir wiilkii 18 habeen markaas isnaqaanay ayuu igu dhahay maadaama walaal reer hargeysa tahay waxaan rabaa maxaa la yidhaahdaa inaan isbarano xidhiirkeennuna uu sii socdo. Xiriir budeet haduu ii soo bandhigtay, xiriirku waan ka aqbalay. Dadki guur guur baan rabaa walaalee, guur diyaar ma u tahay? haya Haa baan kuuri. Bacdin walaalkii maan wicin, hooyadii baan wacay. Waxaan kuuri hooyo meel heblaayadii aan tegay wiil baan iska baranay, wiilkiina wuu soo doonaan rabaa, aniguna berri toole ayaan doonayaa inaan soo baxo. Insha allah wiilkiina wuu iga daba imaan doonaa. Cabdiqaadir waa soo baxay gurigii hooyadii baan kusoo laabtay. Walaalkay calaysan baan u imiday. Deeta adeerkay baan la hadlay, aabbahay baan la hadlay. Waxaan ku ihi waan khaldamay gurigii waxaan ka tegay isagoon walaalkay raali ka ahayn, hooyadii raali ka ahayn, aabbahay raali ka ahayn. Inan dhalinyara baan iska ahaa, waa layga aqli badiyay. Asxaab bay igu yidhi noloshan aad ku nooshay waa nolol ciriiriya, iskaga soo bax. Nafis baana saa kusoo dareemayay. haye walaalkay ha laygala hadlo. Adu walaalkay maalinta inuu idilo ayuu doonay, laakiinse aabiyo adeeriya bay igala hadlay. haye Cabdiqaadir sidii baa maxaa la yidhahdaa walaalkay maalintii aan ku raali geliyay madaxiintaas qaadan, raalahow raalahow. Marka walaalkay saa isku raali gelinay, 2 habeen kadib baa walaalkay sheekada loo sheegay. Waxaa lagu yidhi inantiyaas ma nin reerka iyo reerkaasaba soo doonanaya raalli ma ka tahay? haye Walaalkay wuxuu yidhi haa, aabbana ha loo sheego. Hooyo walaala aabba u sheegay. Sidii baa ninkii laygu siiyey Cabdiqaadir, ninkii marka sidii laygu siiyey habeenkii waxay ka soo baxeen isagii faamiligiisa. Waxay soo baxeen meelaha subax ayay meesha xaafada maxaa ladhaa magaalada Berbera la yidhaahda ay kasoo baxeen. Meherkayguna wuxuu dhacay 5 galabnimo kasoo baxeen. haya dadka uu tuuraya shansuuga noo garaac dhe la ta ila uu tuuraya dad badane maxaa tiraa asmaan Cabdiqaadir sida uu meherka ayagu ku dhacay. Ninkaasi nin aad u fiican buu ahaa, nin aad u qalbi wanaagsan buu ahaa, nin aan dee naftaydiyo faamilkayguba dabeecadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa dee habdhaqankiisa si walba anaa ku qancay, faamiligayguna ku qanceen buu noqday. haya Cabdiqaadir ninkii markan sidii isku meersan meherka ayagu ku dhacay, waxa dhacday bishii malabkaanu galnay maasha allah koolal badan baa iska daba dhacay. Oon kusoo sheekay dhaafintaanay koolasheedii hawsheedaanay bilaabin ayaa anigu gabadh waxaan ahaa, walaalkeedna ka baqata, aabiheedna uu guri joog iska ahaa, hooyadeedna sidaa kadaalig
deeta maalintii buu igu dhahay xabiibi caa, waxaan u baahanahay inaad aan meel aadno, aan hotel isku raacno, aad diyaar ma u tahay? ها deeta waxaa ku wadhay Cabdiqaadirow, ma bixi karaa ya xabiibi, waan baqanayaa. ها maxaa ka baqanaysaa? markaasaan ku wadhay xabiibi, waan xishoonayaa. deeta wuxuu igu xishood maxay, namaad caadi ahayn inaad xaaskaygi tahay ma ogid, yaad ka xishoonaysaa? deeta waxaan ku wadhay hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay, ها anaa la soo hadlaya. waxaan odhanayaa xaaskayga waan u baahanahay, miyaad waalan tahay, waad i ceebaynaysaa, adiga iyo maaliyada ku haysa waxay sheekadaadba ma koolba, madaxda waalidka ka xishoonin baan deeta ku wadhay. ها هو صحسي هو العادة كذا بحني هذا نوك حيسني cabdiqaadirow, inana walaalanahay ayaaban koore walaal aabbiyo hooye xaafadda waan ka baqanayaa, hebel baa doonaya inaan raaco. marka waxaan rabaa inaad tiraahdo heblaaya aniga iman sawan xanuunsanaya, in dhar iisoo maydhaan rabaa, laba habeen ama saddex habeen wax ayaankaasi ila soo joogaysa intaan caafimaadayo. cabdiqaadirow walaashay haya bay igu tiri, walaashay haya cabdiqaadirow markay igu tiri, casar baan halkan ka baxay, waxaa da-aya bahar rooba oo maasha allah mihiigana mihiigana jawi aad buu qurux badan yahay. الله كلكم مركو فيعين عيني روبك مركو داي يا cabdiqaadirow bahal gaadhiya ayaaba gurigoodiisa la soo dhigay, halkaasan baabuurka shirka hore ku dhacay. taleefankaygii markaa ma xidhin, silent u baan geliyay. xaafaddu markay soo wacaan waxaan leeyahay hooyo walaalaa waxay dirsatay, halkan baan wax uga soo iibinayaa. markaan guriga tagaanti soo wacayaa, mararka qaar taleefankii waa iska daminayaa. cabdiqaadirow halka iyada ah kool maasha allah aad ii qanciyay oo neclaahayna baawar leh ayaa halkaa ka dhacay. هيه waxaa dhacday cabdiqaadirow, koolkii saddex habeen baan meesha ku jirnay, saddexda habeen juwda aad u qurux badan baan soo qaadanay, isla saddexda habeenna roob baa da-ay joogto ah oon kala qaad lahayn. الله معان بدنا روب يقنون واقرتي هاي هاي ما قرتها هاي cabdiqaadirow. saddexdii habeen marka soo dhamaysanay maalinkii afaraad galabnimadkii ayaaban dhahay waan baxaynaa. dadoonsa inaan galabta baxno, waa inaad barqada iyo galabnimadkii ilaa inta shanta laga gaadhayo kool degdega. هيا dataaxaan kuha xabi mad waalantay, saddex habeen baad kool taasun haysood, kool waaliya naga soo garaacisay bila caleeg shaydaakaskana, adoo tiqiitiqo isku noqono tiisi baan u raacay. waxaan is leeyahay maantaad soo baxday, bal beri ha ku sii nagaado. shaa cabdiqaadirow koolasha badan bay imaaliiba laga sii qaadaa. waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa halkayaan maalinkii shantii galabnimo kasoo baxnay, deeta markaan soo baxnay ayaa maxaa la yidhaahdaa gurigu ikaana. walaashay cabdiqaadirow kumay adkaysanin inantii anigiila joogtaa, aniga maxaa la yidhahdaa ii shaqaynaysa ayaa xaafaddii bay ku taabatay tiri, miyada aniga iiba timidba, halkaasay martay waa ti hebel raacda. hooyaday guriga hortiisa taagan baan galabkii imida. hooyaday markaa xeray maxaa la yidhahdaa adhi ku xareynaysa. gaadhiga markaa kasoo degaan ku dhi hooyo halkaa taagani, ilaa intaan guriga ka gelayo halkaasheeda iga soo eego ha dhaqaaqi. cabdiqaadirow hooyada maxay iga odhan doontaa? ninkaaga raaca waxa kumadha odhan karta onta oy odhan doontaa idhegays hoy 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 cagaha iskudu, cagaha iskudu, maxaa cagaha kaaga dhacay? cagaha iskudu bay hooyaday igu tiri. yaa cagaha iskudu, cagaha iskudu, maxaa cagaha kaaga dhacay? cagaha maxaa waa gartay, waa kala socotay markaa. cabdiqaadirow gabadho xaray saddex habeen iyo adoo firska habeen oo dhadhow kol joogto oo baawar laga soo garaacayo iskayna yarna waanaha. cabdiqaadirow guriga hooyaday markii saa igu tiri, waan qaboobay, didid baa fax iga soo uday. gurigaan galo qol baan soo xidho, waan ooyay isagii halkaas oo taagan ooni hooye arkahayn ayaan wacay. waxaan ku odhay kaari kugu dhacday, ilaahay calaama kugu rid,
intaas adina doonaysay hooyaday, saasay ugu tiri cagaha socodkii aan socday bay dareentay. Dabiici ايوه bori dhib ma laha xabiibiye, waa caadi yeeshay dahka iskana arun wan dhaqaaqay hayi waaye iska tiibandata kuwa. Diraw sheekada marka sida ahayd ninkayaas isaga aan dabil ay isku mehersanayn, isla 3 habeen aan koolkaa qabanay, alxamdulilaa ilmaha igu horreeyay ayaa igu calool galay 14 maalin. Marka aan maxaa la dhaahdaa aanan sidii isku arag ayaan xanuunsaday, waan isbaaday. Deetax uur baa iso baxay, deetax kun xabiibi uur baa kuu leeyahay. Cabdiqaadir wuu farxay waqtigan uurka u sheegayo guriga hooyadii uu joogaa, shaqada xilliga laga soo baxay ahayd meelaha 10 barkii bay ahayd. Uura anigoo khadka ku jira qayliyay, hooyo walaashii guriga joogta heblaayo, asmi uur bay ii leedahay. دتوحي يقول مهتين الحبيبي مهتين الحبيبي استغفر الله دوا دتكون إلهي بك سيانو كما سينين. أعتقد رو دتوحي دعدي نينك ويحو السيدة ويحو السيدة محالة رهضة أو أهذا با وانو سلق قولي قلني أني قو السيدي محالة را ميرها لابا بلود صدح بلود ووركي ولي عيسى أيا سلق قولي قلني ويهو يستي قولي بان ودتقني الحمد لله. Waqtiga meherkayga sidaan ahayn ayun baan ilaa haddana nahay oon isguursanay oon dee guri galnay oo arooskayga dhacay. Haye. Cabdiqaadir oo ninkaa jiw qurux badan baan isla galnay, jiw qurux badan baan isla qaadanay. Waxa dhacday inantiyadii curad baan sidii ku dhalay 9 bilood kadib. Cabdiqaadir oo markaan bishii 9aad asaa u galay ay igu dhahay xabibi dumarku maxaa dhahda way ala alaabistaan hoor lacagtan maadaama guriga 4 qolo degannahay, qolka inanteena yar usoo sharax. Haye. Hey, waxaan kuulay inanteeda curadeed qol baan usoo sharaxay maasha allah. Cabdiqaadir habeen habeenada kamid foolay qabatay, fooshi markay qabatay ninkaygii gaariga amarka ilaahay habeenka mu geyn meelaha gaarka la geeya, guriga hortiisa iska soo dhigay oo bishii 9aad intaan galay oo dhan wuxuu lahaa maxaa la yidhahdaa si ay fooshaadu habeen hadday ku qabataan diyaar u ahaada gaadhigu gurigu hor oolaya. Haye. Gurigu deeta iska soo hor dhigtay, deeta dhacday habeen habeenada kamid ee fooday qabatay, hefu Cabdiqaadir wuu iga siiyey dharkii alaabti buu isoo qaaday, hooyo isii mariyay, hooyo soo qaaday. Cabdiqaadir hooyo markuu soo qaaday dhakhtarkii waan sidii kusoo dhalay alxamdulillah, waa la iga soo saaray dhakhtarkii. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markaasa la iga soo saaray ayaaba maxay tahay maalmaha kamida duhur anigoon 4 kiiba ka bixinay ilaa 12 maalmood u muran ayaa ninkaas isagoo ila qadaynaya oon cunto wada cunayno, ilmihii yaray nuunuugii bebiginaan maxaa la dhahdaa weliba isagu dhabta uu ku hayo ayaa taleefankiisu soo dhacay. Taleefankiisa waxaa soo wacaya nin dhaktar hebel ay ugu qoran tahay, isaguna markaa maxaa la dhahdaa diktor buu ahaa. Dadtaxan kuu dha xabiibi caawa maxaa la dhahdaa ma waxaad u leedahay ma shaqad gelisaa, kasi iguuli maya samhu hadaa waxaan dhakhtarkan iyo waxaan kusoo wacwacay. Si iguuli xabiibi waa dadka aan la shaqaynayo waxaa laga yaabaa inuu qofku xanuunsanayo. Soo gabadh telefoonkaas anu waxaan dhahay waa gabadh hadday bilowmato sheekada marka kusoo Cabdiqaadir dadtaxu iguuli xabiibi maxaa la dhahay waxaa laga yaabaa inuu asxaabteydii mid ka mid weeyaan inuu shaqada doonayo inaan caawa ka galo. Masaasa hadda xabiibaha ka qabanin iskada. Cabdiqaadir oo kamuu qabanin taleefankii qofkii miyuu dhigayaaba dhidhiid dhidhiid. Cabdiqaadir oo isagoo ila fadhiya ayaan taleefankii korka aan ka arkay, taleefankayga baan gashtay nambarkii soo dhacay. Taleefankayga markaan gashtay ayaa markiiba saadkan ku eegay, heblaaye hebel hebel baa iga soo baxda. Magacii gabadha? Magacii gabadha. Cabdiqaadir oo magacii gabadha markaan arkay aad waa khadantay, sababtoo ah ninkaaga telefoonkiisa nambar ku qoran maxaa u eegaysaaba? Habla weligeen telefoonka ninkaaga eegina.
anu talaadasan inay telefoonadeeda ha baarin ana daba gelina haddii kale ku soco. cabdiqaadir waxaan arkay magacii gabadha, waan qiiroday. Deeto waxaan ku ihi, xabiibi, ninkan ku soo wacay ilaahan kugu dhaashay ku ciri, maxaa ninka kaa galay? Cuntaada xabiibi iska cun, ninkan waa nin shaqayga doonaya inaan galo, aniguna caawa inaan nastaan rabaa in guriga joogo. Haye. Haye baan ku ihi. Cuntadii markaan dhammaynay, cabdiqaadir taleefanka uu qaatay, suurigu yara galay, wejigii waxba iska soo dhaqdhaqay, gaadhigu la dhex galay taleefanka. Haye. Markaa naagtii la soo hadlayaa, Mhm. intuu naagtii taleefanka ula soo hadlayay, anigu isagaan deeto wacay. Daaqadan ka eegayaa maabte, taleefankiyo mashquula ayaan arkay, iyadiiba wacay, taleefankiyo mashquula waan arkay. هاي دي وعادي Sheekadiisu soo dhamaystay, wuu ii soo galay. هاي Waxaan ku niyo laba mid soo gal. Faamiligu ma dhisma baan ku ori intay gacan saddexaad ku dhex jirto. Anino ma labadeena gacmood isku keendayse, mise gacanta saddexaad intayna dhex wilaq wilaq leedahay, wax inoo hagaagaya ma jirto. هاي Gacan saddexaad sheegaysa waa maxay? War waa naagun baan ku ori, naagta lambarkeedina waa kan. WhatsAppka deed soor u saarnaaba soo qaaday, naagtuna waa tan. Adiguna inaad gaadhiga kula soo dhex hadashad hadaba baxday, anu laakiin kaama jeedin. Marka inaad aniga ifasaxdo, waqti xaadirka halkaan taagin aad igu fasaxdo, iyo inaad naagta u goodo. waa cabdiqaadir khaldantay. waan daynayaa buu deetay buu yidhi, farahan ka qaadayaa shaydaha ka iska naar. Haya. cabdiqaadir sidiiba reerkaygu uu ku dhismay, waa maxaa la yidhaahdaa naagtii horteedu ku wacay. Wuxuu ku niyo xaaskaygii baa maxaa la yidhaahdaa taleefankii lambarkaagii heshay, waana ku soo wacday. Wax qoraalana kuumay soo qorin, laakiinse intayn wada hadlayna anna way soo wacaysay, adna way ku soo wacaysay. Markaa gabadhay reerkaygu noo cusub yahay, walaal ammaankan isugu dagaalno, walaaltinimo ha inaga dhaxayso. Xataa walaaltinimada waba yaan inaga dhaxayn. Intaas wax wanaagsan buu sameeyey mise wax xun? Anu waxaan qabaa wax xun buu sameeyey sababtoo ah gabadh kale uu niyadda ka jabinaya, waa inaan kala walaasheeda uu niyadda ka jabinaya. Ninkaas wax wanaagsan buu sameeyey, waa qosolka, wax xun buu sameeyey waa arrinta. Ku soco. cabdiqaadir oo sidii markuu sameeyey ayaa waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, sidii baan iskaga nafisay. Muddo waxaa kasoo wareegtay cabdiqaadir oo meelaha 5 bilooda. Shantii bilood cabdiqaadir oo markii kasoo wareegtay ayaan daqiiqadiiba koolashii aan qaqabinayay lotri labaad bay igu xareysmay, ilmahaygii kaloo 5 bilood oo jiifan, fadhi xataa isku dayay. Haye, adaa khaldan. Ninka adiga oo waqti la qaadan, maxaa la dhalaalaysaa? Horta ninka waqti sii. Okay, hadda 9 bilood walaacdaad ku jirtaa, waa tagaysaa 4 cisho, mafi call 10 cisho kale, waa sii xanuunsanaysaa. Marka waa fakahaysa u baahana. Ku soco. cabdiqaadir deeta waxa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, 5 bil kadib durtaba haddana uur baan yeeshay. Alxamdulilah, ilaahay baa na siiyey, isna ugu farxay, anoo ku farxay. cabdiqaadir oo aabahay baa xanuunsaday. Maalintaasa uurkan isugu ogaaday, wax yar kadib aabahay baa xanuunsaday. Aabahay markuu xanuunsaday, dhulka usoo dhacay. Dad isaguna xagga ayuu wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, berbera wuxuu igu berberaan tegaya xabiibi, shaqooyin baan ku leeyahay, in aan ku maqnaana ilaahay baa og. Aabana waa kan xanuunsanaya, inaan hore usoo noqdo rajaynaya. Haye baan deeta ku ori. cabdiqaadir oo gurigii wixii waan iska soo xidhay, ilmahaygii waan soo qaatay, aabahay baan u imiday. Aabahay baan maxaa la yidhaahdaa, xaaladiisa ay aada usii adkaatay, ardisa baa la geeyey. Horta dhakhaatiirta Hargeysa oo dhan baa la mariyey. Dhakhaatiirta Hargeysa waxay dhaahdeen wax aanu qaban karnaa ma jirto, kharashun baa nagaga baxay oo nagaga dhammaaday. Addisababa baan geynay. Aabo. Haa. Ilaahay waalidka inta xanuunsanaysa caafi, inta dhimatay u naxariiso, inta nool na ilaahu barakee. Waalidka waxa inta dhammaantiina soo gaarsiiyey u duceeya. Waalidka haddaad maqashaan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Shaashadan baasna waa ku dhigteen, sheertina waa ku dhigteen, laakiin waxba idin dirsan maayo. Inamari. cabdiqaadir oo sheekadu hadday adkaanaysaa reertii madkaate. Haya. Shaashada garaaca sheerta badiya caawa waxay xataa 1000 gaarin shaashadii. cabdiqaadir oo aabo waxaa la geeyey ardisababa. Ardisababa markii la geeyey, aabe aada buu sii cuslaaday, aada buu sii jilicsanaaday.
waxa dhacday maxaa la yidhaahdaa waxa la yidhi kansar baa kaga dhacay cunaha. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله كانسر كوا عذق يعني هاي حتى قادر عمرك ساس اللي يري كسر باع منها كذا دعي حافظ دم شو يدو بدل مي أب هاي ننس كده أي ربوها وقت كده هبلوه مركي جور سنة يعني معرفته وقت كده جيان كي جور كأي جاران وحي تقرين إن أي أبوه ده دم حال له حفل فر حد فر حد وده شو جاي أركان أنا وين أنت إن أنت وينيت بان هاي هبلا بدن أي جاي رير باتشوجا أو ولي جورسنين لكن ساني جاب الحمد لله فرحة دي دوكا سوا قايب قلي وانو إن وانو إيه مهري سوى حنو سنة وفالقي وحايب حالكي ماي وعاف ما القبي عاب عاني مركو إيه مهري هاي المها يجي لبعض مركان على وشا وإيه قلي بو عاب صح أيو حان صدو صور لعاي أتقادر وقت صابو وحالي روحو الله من قبن كرو قولي إسكاقا هيا قولي أنا عابو كسو عريني مركي مدبرة هالكال لغو هاي قولي مركان كسو عريني أيوة أبو سيد وكسي دري وحو كان هيرو انتقى دم وايو محالة هذا بارش حتى هذي لو كريه وقادم وايو عانه هذي لسيه وقادم وايو وحا هل كان أمر يابا وصامة تقايا ايوه عبد القادر ما دام يبلغها كليجي يرايان ولا لدينا أين إن مدن أي لبقى هاين لبدينا مدن ولا لهن هاي midiwun naga fogyo oda naga dheer buu jooga ka kalena reerkii buu soo xamaalaya hooyo aabbaba ma shaqeeya waxaan door biday cabdiqaadirow in maxaa la yidhahdaan aabahay mataga aan ka qaado maxaa la yidhahdaa aan saxarada maxaa la yidhahdaa ka qaado aan aabahay duca aan ka reebto ما شاء الله إلى هبل هنود ده سومالي ما كثير شو جا يقوم بأولتي حتى هاي هاي عبد قادرو وحن حالة هذا أبها الشيخ بنو جيني شيخ مركانو جيني وحول محالة هذا شيخي تذكر خاطر سويس كده هذا مكسر باهية وبنته قرآن بني كانوا باهية هاي والبوم حيبة مري أدو شيخ خرافات قرآن كبال الصاري محالة والبوم حيها لو قلق وحيبانو قلني أبا عبد القادر وكسور رواي أد بحالة دي سوسي بصلاته هي أعتقد أن نكاس نكي إن حالة هذا إقبي سيدو ما نكي أرده هاي حالة هذا حبي هو صلى بنيا أيكم مقيا هاي مدة تضاعب العادة بيجا مقيا هم غنى هذا كاسي هي إن ما هيك حتى هو ده شيء أبو سيدو حنو صنايا وأن أمولاي أختار كأنه كتراية هبين هبين هذا كم ده لا يقول ده هاي أمولي بفعلنا أي لا يقول أسمعي أبها أردن تي اسمي يا إيمان إنا لله وإنا إليه راجعون هاي دكتور حنقول مرهم با يا إلي ودنتي ما أدري يبى لتشوجا ما أين ولا على ذي بلتشوجا يا لتشوجا دكتور حليقولي والبهو يو إن هبليني أيا لتشوجا أو لسكوت تبيه حاجة يو قبل هذا أيا لو تشيدي إنا لله وإنا إليه راجعون هاي أنت قادر عمرك يبقى دي كر يا معان بيجو سو بودي هذا الكلام إيش شاقي حالات أدق بانكري أبا هاي ندتك بدن كود عبد القادر يقو حبي خب سنين أي قف يسوي حالات ولا بكتر وح وح أمرهن هذا ما بينها هذا أن حد لو ذاقان هاي أبا هاي ما أنت مغيريونين ما نودي منين لكن سي وحي مودن ما دام الدمر هيين إن مغيريودي بين بان إن قتل لكن سنين حالات أدق بانكري جت مدي دي كر يا معان بيجو ده هاي لا بيجو حول سو بودي وارن دتك لقى من حيا هاوي ولا نفس هاي دت عبد القادر واحد علي المها يجي مركان دالي ان اختارك كصواب بحي الحمد لله كوريا بانكو صالة ابتي افرتك كيبان كبحي افرتك كي مركان كبحي ان المهنة اي راتك هذي ان يقول عن صوية ركب صدي اي واحد علي المحالة لهذا ابحي لدي سي كسي درس عبد القادر ننكي قابي عبد القادر اما صوعه ما يراه ما ام شيء ما يراه ذا محاد كل شرتا ما يراه ذا أبها كورا محال سوري محال جهلي مو دنتي مو نوري من ذا ما يراه ذا لا حول ولا قوة إلا بالله من كا أبلو ملسي شوق ليدي من كا أبها يحنو سنة يعني كا سواء قوليين سغال بلد أور أبلي ذا هاي أدو إرنتي سيد لا يا ملسي شوق ليدي إلا ما تقول داري وانلا شوق لا وانتا وانكا عرر الله وغسلك كسا
دقاتر وقتها دعداي محالة دعدا سيدي أباي مركو كحانو صدي أباي أد بواني غاية جعلا أنيجي ويل بأغوينين ويل كان كلاي هاي كعم بي قادي جري إيا أنيجا أباي وحو يقولي أبا نينك إنت تدودا بلوت كامقان إن محالة دعدا بيل كو صادرين إن كسوا حسوسانين محالة دعدا أنيجا حالة دي دعان أغين هدادا بكون نقطة ضدك أوبد بير راديان إلهي وحن كاقة بري هدي عاوة تايدي نقطة ننكات كل أبطا أدوار قد كقادم ويدو ليك إيا دي عانس كل ألبي بولا أطاي لا حول ولا قوة إلا بالله. هؤي ولا لا نفس أسماء ولا لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوكي أبا أبا تليس مقعدا لايدين هيا عبد القادر واحد عضي أبو مركو سايقولي بيعبوا لا قولي لي بارس خصوص الحياة يا بيعبوا لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مسكين عبد القادر مركو أبو سايقولي قولي لي بارس خصوص الحياة alaabtii wixii ayaan iska soo kala gurguray maadaama guriga kiraya igu socotay intaana uu walaalkay mar bixin jiray mar maxaa la dhahdaa kolba qof uu bixin jiray kirada gurigii markaan arkayna inuu nin ii soo socon guriga horta waa fasaxa number one baan maalmaha ka mid aan wacay waxaan ku odhi hebelo xabiib may kuu fiican tahay in maanta aabahay oo xanuunsanaya anigoo ilma ku haya anigoo hadda xaamila anigoo dhalay midna aad iga soo warheli weydo odi odhan weydo halkeed ku sugan tahay maxaa kugu dhacay halkii wax kuu maraya aabba ka waran xataa aniga waxba hela soo hadlin xataa aabbaha inaad soo wacdood reerka aad wuji ka samaysato maanta abaynu dhiman inuu noolaan ilaahayba og dadkuna markay xaaladaha adag ku jiraan haddaanu ninka inanta qaba aanu maxaa la dhahda goobta iyada aanu ka muuqanin oo waxay abaal ugu kala dhintay faamiligu ku burburo xataa labada qof hadday isjecel yihiin cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi nawaad buuq badan tahay aabbahaadu aabbaha yahay aniga aabbahay maaha la xawla walaa quwwata baan ku odhaa aabbahay anigu aabbahayahay laakiinse labadan caruure aan ku hayo adiguba aabba mau tahay haafi iguuri laakiinse anu waxaaban u malaynayaaba in ilmihii u horreeyay un aan dhalay dadta waxaan ku ihi anu gurigaaga markaan joogay maan siinaysan jiray ma gogoldhaaf adigu aragtay ma naag nin u imaadaan ahaa ma nin baad igu qabatay kelmaddaa maxaad ku keentay hawin walaalo oo hintaa isku celin nafis walaalo oh my god hey maxaa maalin kasta inay yar ku dayacaan soomaaliyeed ilaahu hablaahu gargaar hey cabdiqaadir oo deeta waxaa ku ihi anigu maanta goob laga hadlo iyo goob lagu doodo midna ma joogo aabbahayo aan noolayn dhimanna ayay hoos jiifa meel walba aan geeyey yurub ma geyn kara laakiin intii aan is odhan karayay meel waad marisay waan mariyey waxaana laygu ihi aabbahay kansal baa haya waxaad ku bushaaraysata aabbahay maanta haddii tiisii noqotana nina inaan kaa tegayo haddaanay noqoninna inaan kaa tegayo taa niyadda ku hayso caruurtaadan hadda soo biishatana aabahood baatay wiilkan haddaad biishan weydana anigu ilaahay i baday waan u shaqaysanayaa waanan korsanaya cabdiqaadirow aabahay isagoo aad u xanuunsanaya ayaa aabahay nin aad u kurul buu ahaa wuxuu ka dhiidhiyeyey inantiisii curad oo inta la guursaday aflagaado iyo la ysugu daro biil la'aan xidhiir la'aan dadta waxay ku ihi cabdiqaadirow aabo si aan noqon ilaahayba og hadda adigii walaalkaa israaca ninkaas meesha uu berbere ka degan yahay waad garanaysaa meeshuu joogo waad garanaysaa xaafadooda waad garanaysaa hadda adigii walaalkaa israaco baabuur intaas geergarsataan u taga oo maxaa la dhahda warqadaadii aabo ka soo qaada ma samayn laydeen sa aabihiin idin dhahay warqadda ma soo qaadan laydeen talo maxay samayn doontaa asma subxaanaka yaa caliim haya cabdiqaadir waxa dhacday halkii waan anii walaalkii iska raacnay waxaan tagnay magaaladii isagoo meelka fateriya fadhiya habeenkii horta taraagii markaan galnay waan iska seexseexanay subaxii meelaha tobankii soo xanay isagoo meelka fateriya fadhiya ayaan aragnay
walaalkay halkaa kalarku ku dhegay dadti xukuri labadan carureed maxaa la yidhaa walaashay ka dhashayna nin oo haddaad u baahantay hala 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 baabuurka soo raaca soo kaxaysa kaalayo haddaad u baahnayn iyada korsantaana 20 jir oo ku biirinaya iyadana warqadeedii baan kaaga baahanaha sid ku keentay walaashay inaad ku tidhaahdo ilmaha koowaad un baan ogay inaan dhalay ilmaha kale ma ogaan ma ogi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محو كوري المها كوادو ما نوغينا نراك هدام مر علين با ها أسمعي عرر هاي عبد القادر تتوحو كورو وعالكي ما عرارين بين بيغا سمانيسا وبين اللي ولاشا أنا قو بنتي محال روحة لو بحي ساري نتوحن كوري محال هذا ورال أنت قابة نكو هذا نهي قابة نكو بغنا من نمتشونو نكا كريا تاور قد يدي بانو قباهاني حتى مهروغو مبهنية هاي فصحو عبد القادر وديتو حولي ورقدي ولاشا وان بحنايا لكن هذا ما بحنايا وقتي جاي وقتي جاي سان بحنايا مركي تهي اسلم ماشي اتشوكتان بانا ندي كفر يا ولاشي ليت ولاشي حكور حد الى مدى فكرته وقتي اذا وقتي جاي نتاقن الى مدى فكرته ماشي نوتاي نوغو دو نجي ادورك با ماشي امدي وحلقود ورا الشيطان كسكنار kulaylka ku hayay ninkan xumaatad wiidii geystay aanay ka qalbi badan ka aan xog weynaanin onay qalbigaagii qulubtaada bedelin shaydaanka iskana ardhi ragaad waxaan u tahay waxaan rabaa maxaa la yiraahdaa inaan anagu aan sheekadiina aan dhex galno britolan ay nooga dhig hadda qadro maadaama aabahay ku dhahay ninka haddaad aabba la sii noolaata dhiigiyo dheecaan isku dhala habaarka aabuhuna aad buu uxun yahay habeenkii maalinkii markuu ninkii saa guuri habeenkii meelaha 10 6 iyo barkimay habeenimo ayaa waxa dhacday in cabdiqaadir oo geerida aabaa la isoo sheego oo la dhaa aabaa uu geeriyooday oo intaa isku cun walaalo ilaahay u naxariisto ilaahay u naxariisto hal mar wada duceeya haa haa cabdiqaadir halkii baan ka soo baxnay nin iyo warqad ma raadinin geerida abbay markina noo sheegay arigii walaalaba barti baan ka soo cararnay aabu sidii buu ku dhintay allah ha u naxariiso qabrigiisana ha u nuuro isagaynta ummadda nabi maxamedaba subixii baan la aasay aabo meydkiisii habeenka uu baryay subixii meelaha 12 duhurnimo ayaa la aasay adduunyinkii adeeraday waqtigiiu dhimanaya aabo way dul fadhiyeen aabahay intaanu geeriyoonin daqiiqada ka hor wuxuu laabaa la yidhi asmi ninka haddii ay la noolaato anigu waan arkaa nin weyn baana nin weyn wadkiisa uu yaqaana asmi haddii ay ninka la sii noolaato waxa ilaahay uga baryay inaan awraad laga soo jiisno dhiig iyo dheecaan ordaya una ay ka soo baxaan asma cabdiqaadirow hadalkii baan wadkiisa waayey waxaan ku odhi hadda warqadayda ninka haddaan ka soo qaadan lahaa aabahay geeridiis baa iga soo dhex gashay ballan baanu noo qabtay ballanka uu noo qabtay insha allah inuu ninkaasi u hargeysa imaado oo warqad layga qaada rajaynaya cabdiqaadir oo aabahay sidii baa lagu aasay geeridii 3 cishee kasoo wareegtay aabahay markuu 12 maalmood u mootanaa ayuu ninkii hargeysa imiday الحمد لله ورقدي دي بي سي عبد القادر ولالك حاس بولها او غورسدي عرور بدن بولها ريركي يا انيغي يا ريركي سو اسكو كاي هين كر واي احد انا عبد القادر وانا تهريبو ادوين كي والله هذا وحكور ريركن اديغي رهانو الى هي ديو uu ka beerayna uu maanta tiisi bay noqotay waxdada maantana anigii walaalkiiba weyn walaalkana maadaama maanta 4 caruura uu haysto anigii 2 caruur aan haysto hablahaygii raarka joogaan oo shabaabin u baahan wax walba u baahan hooyadii halkan ay joogto inay shaqo haynin edda waxaan rabaa inaan xaggaayo maxaa la dhahda aan aado aan turki aado markaa lacagta fiisaha iyo lacagta baasaboorka qof walba wuxuu heli karaa iskuu soo kay daqdaro
عبدالقادر ولا سوق صوفي دردري الحمد لله بس أبوركي أنا صوب حي في سيان دربضي سيديان تركي كوي مدي عرورتي دي هوي دي ماخا غاي مدي حنقول هوي عرورتان أدم كوغو أغهي كوغا لشينا إن شاء الله بإذن الله كريم يقوي قبل إلهي وقوة أستوري دونا إنان إذيك وحدي صوترانا نبحي هيه. عبدالقادرو سيدي شيكا دي مركا هيد تركي باني مدي تركي مركا ني مدي إقامت بس كسا ميستي وحن رادي سيان تركي وقبحو ده توحا لعدين محالة لعدا ميران وبحاين قرم واي حقا يبدا سو آدي صدح جار بان بدك سو مري بدي مركا سو مري صدح دي جار والي سو علي هيه. عبدالقادرو صدح دي جار مركا اللي سو علي يا وحا لعدي هي تشيل بان قلي تشيل كي مركان قلي ايا ويل بان اسكو براني ويل كاسي وحي يقول ولا مر ولا ضحي سبا ان شاء الله بإذن الله كريم ما دامود قف صوماليات او لبنا علاس هاي ساعتها هاي لعقتو مركا لا تهريبي اديك بالا ايبسدا بورسوين بالا ايبسدا ان تيوب بالا قاتا وحيابها صدر انيقا كاعاونا يقول هاي هي هيا بنقول عبد القادر ويلك ويلك عاوي مر ولا صفر بحيا بقى انت هاس اساق اي قبن تري بارسنا ما قاعدن ترين الحمد لله اساق اي قاعد تري انا قنك عندي لبودي ترى سيدا رقو ويرن تري الى تلابس ما شاء الله صغر الدين ولا يسمك المغشان ما شاء الله اللي مورنا ساعه على الحنو ويشي فضل لكن كسعه لا هاي فرحة كل ما تها كسعه ايه نسمعي عبد القادر واحد علي حالة لحظة سيدي مركز سفرة بدن عن سكودي ويلكي عاوني أيا واحد عدين حالة لحظة أي دون تهبين هبين هذا كم داير دحلة ما قد العشان تا برتاي عبد القادر وقد العشان تا وحفر لي ويلكي عاوني ايه عبد القادر ويلكي عاوني دبال ما قرانيو سيلو دباشا ما قرانيو دونتي مركزنا عاك دار عشانتي قنتو تيغيو بدا قنتي يدو تابتي مركا مركب نبت بادني ايابا اركيني دونتو محالة رهدا اي دار عشان لنا عسوغو بارا ونو غدها لنا عبا سوغو بارنا لنا عمركا سوغو بارنا ايابا حد عدا اين محالة رهدا ويلكي مركي لا دار عشانتي يعني بعد اي دار عشانتو اي انو دباشي سكودي ويل ما شاء الله aad u fiican oo qalbi wanaagsan ayaa isaguna badi isku sii daayay meeshaan taaganna waa badweyn dabaashu garanayay wuu u tagay wuxuu lugahayga soo qabsa madaxaagana kor u qaad wuu la soo dabaashay isla barti uu ka dhacay ay labadooduba ka soo galeen cabdiqaadir wiilka waa la soo badbaadiyey markabki waa noo yimiday waanana soo wada badbaadiyey dhammaantayo qofkii u dambeeyey cabdiqaadir oo marka saa loo saarayo ayaa wiilkii ay la tagtay maxaa la dhahdaa mawjadii مسك يا دنا ها إنا لله وإنا إليه راجعون هاي حتى قادر ويل كسيدي بكو جيري وذي سيدي مركو كو جيري وذي محد ريمس حبسي وعن كم في كوش على أفكت كو عاوني وهرت هذا كل مني محد ريمس ما كان حالته صدي هاي حتى قادر وكو صودا حبسي وعن قلناي حبسي مركا قلناي يا وحد عضي ميت كي إنكا حتى قادر ولا رادني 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 وضم بين حلا صاها لي ميت كيران كو اد اسكو بدلون لك رانين سيدو ايجي وان او يا وحا راه ذا حد عسيس بان مربع راه ذا لمبكي ترقيد هاي نسو بدبادي كل بدي بايي توريان اعتقادر وميت كيسي مركان عرفي جنانكاس aan saa marada uga qaaday iyagoon raggii ii ogolayn ayaan marada ka qaaday waan arkay meydkiisii dharkiisan sii garanayay maadaama maxaa la dhahdaa u xirnaa bahalkii garamada laga hoos xidho maxaa la dhahdaa shaatiga laga hoos xidho fiinaha ha taasu kriya taa ayaa kusoo hadhay inankaas ilkihiisana ilka dabar labuu ahaa afkaas u kala tegey adu keliya tiirkiisii garamo daayara ku hadhay ayaaban inaan kaa gartay cabdiqaadirow meydkiisii markaan arkay anigu waan dhacay halkaa laabta
ayaan ku dhuftay bir weyn oo markabka ku dhex taallay. Feer bay jabtay. Cabdi Qaadir, oo sidii jeel baan ku jirnay, 14 habeen baan jeel ku jirnay. Jeelka waxaa lagu bixinayaa rooti qalalan iyo xabad biyo. Anigoo halkan inankii meydkiisa iyo istaraysiga haysto ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa jeelkii maalmaalmaa kamidna naga soo daayo. Cabdi Qaadir, oo halkii waxaan joogay magaaladii Turkiga waxaan joogay muddo 2 sano iyo bar ayaan ku dhex rafaadayay. Akhiiran markii dambe waxaa soo maray xaggaa iyo Serbia, waan ku guulaystay in maxaa la dhahdaa aan Yurub imaado. Ilaahay waa ii fududeeyay. Qaadirow, inanta sheekadaasi ku dhacday qolkeenay ka mid tahay, Yurubtii rabtayna way timiday. Insha allah waxaanu rajaynayaa in caruurteedii hooyadeed bay wax u tartay, wax u qabsato. Qisadaasi caawa aad baan iga kolay qalbigayga u taabatay. Asxaabta, in aabaheed loo soo duceeyo ayaabay horta number 1 ay ka codsanaysaa, number 2na waxay ka codsanaysaa in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu waalidkeedii walaalaheed uu ugu keeno. الله هو كان الله هو كان سبحان الله والله ما كأويدي وانا هاي بعوض بالله من الشيطان هان سري حالي بأويدين تلقى دمية عاونا ما لغو صوت الشضاء الله هو نحرستو إله هو نحرستو يا ربي إذا ما جوتها الله هو نحرستو يا رب إذا على ما جوتها علام استوديو وان شوك عبد القادر مقلية بلان دقي شو علي سفي عنا دقي كما مقلية وأسلام يا أصحاب تلمانتي.